kulan ay maanta isugu yimaadeen magaalada muqdisho golaha nabadaynta dib u heshiisiinta beelaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay uga hadleen dagaalka ka socda deegaanka Tukareq ee gobolka Sool. Salaadinta kulanka isugu yimaade ayaa waxa ay baaq u jeediyeen maamulada isku haya deegaanka Tukareq. Dambeysayna in dawladdu u gurmatay ugu digay loo xil saaray iyaga dalku waa isku mid intaas waa ku raacsanay. Waan ku darayaa annaga Soomaali baanahay markii Soomaaliya aanahay dibaatadii nagu dhacday dawladdihii iyo dadkii noo soo gurmaday waxaa lama halmaamaana oo taariikhda ugu weyna oo Soomaaliyo dhan absentay oo aaminsantahay oo aan taageerina oo u ducaynayna oo u mahadcelinayna dowladda Turkiga oo madaxweynaheedu Erdogan yahay hadda waagii ra'iisul wasaare u ahaa xaruurteena baahida 2011-kii xaruurteena xambaarsaday ilaa iyo maanta gacantay ka geysanayaan Soomaaliya taakulinteeda iyo gargaarkeeda iyo wax la soo koobi kara maaha. Halkan safiirka fadhiya oo dowladda Turkiga wakiilka u ah aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa iyo bisha casba oo Turkiga. Intaas waxaan siinayaa dowladda Turkiga waa ugu mahadcelinay annagoo ku hadlayna afka ummadda Soomaaliyeed, annagoo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed yahay guud ahaan colaadaha ka jira dalka Soomaaliya meel kastoo ay tahayba. Si gaara waxaa aad loogu baaqayaa dagaalada dhawaanahan ka socday Tukareq. Soomaaliya waxay ku badatay aad iyo aad u badatay dagaalada gobolada. Waxaa su'aalaya dad dagaalyada adiga horta ma cadowgaada la dagaalay mas walaalkaada Rabbalan Kariim baan ku jirnaa Ilaahay in laga cabsado. Awalu nin walowba inaad Ilaahay ka cabsato. Nin qabiilu abuuray Maxamed Cali Kaariye loo oran jiray gabayuu tiriyay wuxuu yiri dadkeenii la xasuuqay amay xuurta cunaysay xoolihii dagaalada aanfada oo ka socda dalka Soomaaliya qaasatan Tukareq waxayna isla qaateen dhammaan golaha nabadaynta iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya inay si degdeg ah si ay kulan ku yeeshaan magaalada Muqdisho kaasoo baaq ay ugu jeedinayaan maamulada isku haya deegaanka Tukareq ee gobolka Sool. Cabdirabi Sayid Cali Shardi, Star TV, Muqdisho.